maxaad ku xisiysaa adigu anigu waxaan ahaa qolyihii rekordka soo gaaday marka inta badan dhegeysigandhegeysigan ka jeclyoo hawlahan ku qabtaa marka burkaskooo kalana weliba dee kancodka ob ah sheekooyinka iyo maaragtay kisooyinkaasi inta badan markaan shaqeynayo amaa xafiiska shaqeynayo aaaayaan iska shitaa dabadeetna digtaankashadaa marka wu de ka fudud yahay haddaad muuqaalka daawanayso waxa oqonasa inaad waqti badan ku qaadato o aaad hawl kala qabain markaas aan laba shamrood dhagax ugu wada dilo balshaqadeydana qabsaaa danaaaadegax waa ujeedada dhan ee podkastka iyo radioga rntio qof isagoo hawl kala qabanaya inu wehl ka digto uaaa iaguaada wxbuxiaaalin aleooyaaaaaayd inkatooaa lafteedu klamid ahay danka dhegeysiga

manaannan ku dhiirran jirin golanu haynoo tasna golahaigu kuma dhiirran jirin inuu heyse dhiiboo mawduuc aan maaragtay culimada ka dhexaloosan ayaa hoogaa nahayey twadeesanaan sababtaasan marka uga habsaana maxaa kugu dheliyey markii dambe inaad soo gasho laba laba aragtiyood baa ayaa igu dhaliyey mid waxay ahayd in maaragtay dsugaantu waxaan utirinaynaa waxa weeye inay umadda gaado oo ay meel fog gaado marka koleyba marka ay lagu lamaan yahaye mulaxamiista laxanka saareee musishantumeee fanaan qaade ee intii naaso qofaad ku wada socotaan way ka awood weyn tahay markaad adigoo kaliya socoto marka t koobaad waxa weeye mar walba waxaan t meel fogbu ayay gaadhsiinaysaa <muchas> waxaana laga yaabaa bulsho aan u dhega nugleyn markii <muchas> hore ee aad maansada tirinaysi ayaa u dhega nugul marka laxanka la saare ee luuqda mougta uku qaado fanaanku markaa fariintii aad u baahnayd inaad gudbsaa way gudbeysaa taasaa marka ad a koobaad ahayd marka labaadna dhinaca jacaylka oo aanu badnaa hadii jacyl lasoo hadal qaado waxa weeye waa in cod luuq qurux badan lagu qaadaa marka luuqdii quruxda badnayd baa ay noqoto inaan la raadiyo dareenki jacaylka ahaa marka luuq la saaro iyo markaad afka sheeganaysa wuu kale qurux badan yahay ida caadiga markaad sugaan ku sheegaysaiyo markaad hadal caadia ku sheegayso siduu kale qurux badan yahay ayuu markaad ugaan caadiy o aan wadan luu wdan marad u sheegsa yo markaad luuda raacso wuu kale qurux badan yayualaaa ya

fanaaninta laftooda in laysla helaana way wakhtigan xaadirkaa way ala adag tahay marka anagoo qoleyskaa ka cararaynababaan soo gaabinay oo aan tobankaa fanaan ka dhignay marka sidaasaan dd la sra maay adlsaamagaanonaltal maaha sida heesaha kale jacaylkaa looga bartay oo ahn in ay maaragtay dareen laba qalbi ka hadlaan iyadu waa macalin waxa weeyaan qof dacwoonaya olanayo qofkiiaan jaclaaban fahmi la ahay waxaan sameeyaa balelo taliya ayaa sagaal qof oo asxaabtiisa ka midah oo materaya bulshada inteedii kale ayaa qof walbaarigtidiisu ka dhiibanaya marka waxaa laga dhex arki karaa in luuqadaha ama lahjadda qofku jacaylkiisa ku cabiranayaa inay ka duwanaan karto qofka kale sidaa darteed sagaal kan qofba sagaal talba oo kale duwan bay siinaya waxaa la yidhaahdaa qalbiga bilaadamku marka dhanka laga soo istaago jacaylka iyo nacaybka sida tangi maran oo aleo imaaloonsoafaadmey xsaaa bi usubta marad buxio dabeetna waad timaalesaaddalamidqalbiga qofka la jecel yahay waa in jacayl laga buuxiyaa jaceylkii laga buuxiyay lakin bertiisii tagnaan mayadda waa la isticmaalaya marka booyaddii kolba jacaylka ku shubeysay ey buuxinaysay ayaa ah luuqadan iyo lahjadan qofka lagula hadlay marka tusaal ahaan qofkaaad jeceshahay luuqadda ama lahjada uu jacaylka ku dareemo haddii ay tahay inaad wakhti la qaadato alhan oo kal aad wati qality time la qaadatoo aad wati wada qaadataan markasta oo watigaad wada qaadanaysaan is hodhow aa a markataoo taangig qalbigubx arkataoo mudadaad wati wada qaadanaysaan ay kala dheertahay marasadaanay a ag biaa oo dan soo hiyta soo maoo masoo maranayy walaga yaaba bil kadib imadhabo a kutiradmjeladyowxi dareensiinayajacylka luqadii ayaaubaaaboya dib logu yeeoolagu uboo labxyoara luadanaadamgtmaqofadanaacada ka helayku farxsanaanayo dareensiinysana aad jecshaa adiga hakhsian cabdirasaaq axaan deeqsan iyo najmadnashaad ayaa ku khashifay oo sheegay luuqadaad jeceshahay adiga laftaada ad waxa weyin wakti aanu qofka wada qaadan markaa heesta najmanashaad aayaa odranaysaa la jooga casariyo habeen oomanaheedua tahaywtidhanka kaleadeeqsan ba iyaduna waxay sheegaysaa luuqadahayga luuqad kamid oo ah qofka aad jeceshahay inaad karaamayso oo u kaa dareemo inaad ixtiraamayso odamarka isaga u dhiibtay oo taladiisa iyo waxsheegiisaba soo dhaweynayso an inaad la tahanaysomrobl masagadibganoonso wayaabaaaanad kusiiyyowaaabla aliyana aad damawaanalgaga korsaa cisyo faraxa udhashee umaamad sid sldaan ooalefelk sldankagaasiilatnldslaqadnee amarkiisu fulaya anugu waxaan ka hadlayaa maaha oo keliya ninka waxa weeye labadaba yani inantuna ama gabadhuna in qofkan lamaanaheeda ay siiso awooddaah inuu nolosheeda saameyn ku yeesho oo go'aamada ay qaadaneyso iyo waxay qabanayso ay kala tashato dotna go'aamada ay qaadanayso uu qeyb ka ahaado ninkuna sidaasi la mida maaragtay u ogolaada gabadha ina qeyb ka noqoto noloshiisa o labada qof markay xariirka sameynayeen ayaa waxay ogolaadeen inay labadooda nololood mideyaan marka kensain laysku ogolaado in saameyn laysku yeesho qofa saameyn guleeya golaato saala macalinkaygu waxa dhigaa marka aan macalinnimo u aaminay aan xtiraamaywhadaa qaato ayuu isaguna

taasina sharciga jacaylka meel laba kaga ma jirto sharciga jacaylka qodobkiisa koobaad waxa weeya tanaasul awa dastuurka dastuurka qodobkiisa koobaad waa in laysku tanaasulaa yanii shaygaad qofka aad jeceshahay imika haddii aad shay jeclaato hadi aad shaar jeclaato aad lacagna haysato aad u baahan tahay lacagta shaarkana aad jeceshahay waa laba midum

qofkani waa qof nool buu ahaa markaad is barateen nolol buu lahaa jadwal buu lahaa heer iyo aqoon buu lahaa so maha yani markaad adigu jaqlaatay eaad noloshiisa ku soo biirtay ha ula dhaqmin sidai adigu a doonaysay oo ah in uu lefelkaaga iyo noloshaada iyo heerkaaga soo gaado hadii aad ka saraysan insoo gaao adii aad ka hosaysayna inu hos soo noqdo

dawadani ay tahay dawadii xanuunka loogu talagalay waxa jira shayga jirka ku jirae xanuunka abuuraya wuxuu leeyahay antijiin antijiinkaasaa waafaqaya dawadii dabadeetna way isqabsanayaan kadibna sidaasuuku dhimanayaa hadii laakiin aanay dawadu dawadiisii ahayn wuu kala duwan yahay markaa ma abalayo sidaasi lamid a

ta koobaade daliisha ayaa hayaa waeaan qofka al wdoonaa qof sidiisaaso ale w eclaado sugoal aad aray yaduna jirta waxa taay xiriirka macnaha loo samaynayo je ujeedka marka or xriirkaa usamaynaysahadii u yahay life partner inaad nolol la wadaagto qofka

marka xaaskiisa waxay isguursadeen waxa mkais qabaan toddoba iyo afartan sano toddoba iyo afartankaa sano hal habeen may kala dudin yan hal habeen todoba midkoodna kuma maqnaan intu guriga ka baxay de inaisla guursadankula guursada de meshaba ka saar yani sidii ay isu guursadeen ba ilaa imku wada joogaan weligood lama dhex gelino arrinkooda intay cidi ka arimisay marka waxaan weydiiyey bal sirta ka dambaysa todoba iyo afartan sano inaisabaan wigu jawaabey marka saddex arinbaa ka dambeyey bu sirt muduwa timkaan ka hadlayayo waxa ay tahay n waxaan isku nahaybaa ka weyn wax kasta marka de jacaylkaan isku qabno mar walba oo ay wax dhacaan waxaanu eegayna jacaylaa sku abno kaasa markaaniilowsiinaa wax kast daamar alad sameyo gabadhiis waxay ugu cudurdaaraysaa wanaagiyo kale oo badan oo leeyahayamyiaguna sidaaslamida talabaad iaaadiga isqabsigu nice in lasyaro qabsado oo waxa la yidhahdaa wa way bus waxay buus karaysaa jacaylka saal ahaan qofka aad xiriirka leediin adii imikaad isku yara dhacdaan ood in yar laba cisho saddex isho yaro kala amaamusnaataan dabetnat israhali galasaa inat isku soo noqotaan xiisaha iyo jacaylkaad isku haysaan wuu ka banaanayaa markii hore ani markaad muddo isqabsan weydaan

ka ilaali inay dad kale soo dhexgalaan ood isku soo adeegsataan su daoaga daotog awoa waya ad xaiirka laga jiro dlabadiinu isla gogoodaan n maalinta qof kale soo galo xadhiikiina soo galo din heshiisiya amadn bahlay aa gu dabaaamamaalin walba isagumaa dawynaa saatka daweynsa taas wa t ta sadexaad kalega jiraan waawee baasha benta la dhaahdo in xiriirka laga ilaalio wuleeyaha wax kasta oo kale waa loo dulqaadan kara lakiin weliba dumarku wax kasta oo kale wayo duqaadan kara adi lakin hal maalin aybenkugu arkaan hadii ata marka ay kaa tegi waayan way ku rurinaan dabadeetna maaliska dambe meel aanad kasoo noqon karinba gaaaysa nkuma aaminyso adii aadimaa wax yaroo fudud been uga sheegto berri hadii ay kaa shakiday wax kaleys tiraado weyaan sidii kuga aaminaysaa ha dhaartadwkat samaso ma aaminasamgti marka in xidhiirka beenta laga ilaali oo si walba oo ay wax u dhacaan aad ka ilaaliso inaanay qofkaad xidhiirka leediin inaanu been kugu ogaanin imika <chat> qoyska oo kale iyo dhisadiisa iyo dhaidiisa ee hawl badanba ubaaantaa Eanda... laakin taas inta badan waxay salka ku haysa soo maha ujeedada guurka edgur tixiiiro kale oo ujeedka loo guursanaya ha kisadanolo la wadaagan yahay ggryhea baabiyobay kamid taha ama ayu burburaan ujeedka mark hore loo guursanaya saaahaan anigu dhaqaalaha martay daqaalu markaa nolosha gebigeedaba w eg wa qofku wuxu u nool yahay inuu anaaco buuxiyo in anaaco gaaro walaaad maximmtlty mxmztn at qofku noloshiisa o dhamie uu raadinaya inuu anaaco buuxiyo naaco in buuxiyo shay waxaad u samaynaysaa inaad anaaco kaesho aadku degto wdddiin do ayd iibsansa daabd waxkast o aad samaynso nwd marka anaacadaasi wax kastay koskaraynaysoad bxnaysa usaalhaan usaalhii shaarka hadaynkusonoono shaarka suuqa yaalla haddii shaarkaad jaashahay dabeetna qiimihiisu aali yahay o labaatanki doolar baad ku tii d a laba doolar baa kaadaya mayshan aa obn an tobanas adigoo farxsan baad ka tegaysaa so maha adiga markaa aayadaad w yd naad shaara haysho adaad waxay ahayd inaad shaakaa iibsato waad ku faraxsanta mara

de daryaelkii wu bahnaa wxu baahan yahay in meel bilaa buuqa tusaalahaan oo kale guriguu xilgu doono iman karo oo isagu maragtay ka amartaagaleeyo o ka sareeyo cunto keligii loo samaynayoo loga urorayo loo diyaarinayo waxyaabahaas tiina de bilaaadan baa layo lama joogtayn karayo konsistence ma jiro ani cunto macaan konsistence ma jiro gurigii haddiad dooneyso guri nafii soo bilaa buuqa tacaur badaad dalaysaan idlmaa wabaa jiraya consistenc ma jirayo wixii aaddee isku dubaridatay aadu guursatay oo dhan hadii aad islahayd guri oriyada tageysa alabkaa sadr soo araacaso ao gaao sagaalso hoyreerbaad eamarka ma

inaan guriga u hagaajiyaa macnaa aaale dib, allaale dhibagu haysaa ma jirto haddii tusaal ahaan labadiini qof u xanuusto amabade marat wax ku dhacaan qofka kale wuu la joogaya u samraya waayo wuxuu u guursadaybaa ka weyn waxaan jira hadii ay maragta faqri dhacoo a hantidiiiyo waxy ka baabaahaan qofka qofkan wuula joogaya ka tegi maayo waayo macnuhuu u guursaday baa ka weyn

guurkii ka xumaaday oo maragta qof aan u qalmin ay isguursadeen dabadeetana xumeeyey oo ka tegey inta marka ay caruuru dhashay iyadoo markaa arrur haysato sida caruura haysata ayuu ka tegey deetana weyniyad cabtay yani noloshiibay sii wedi kari weydi iyadoo maaragtay i culays uu fuulayoo anay noloshii maragta sii wadi karin marka inantaasaan kula talinayy on ku lahaa hadii marat qof xelkaagii dayacay u calafkugu beegay manaheedu maa hada noloshayoo dhanbaa dhamaataynoo waa scadadaasoo kale tahay cadaada hadii nuurkeeda la strado daruurku qariya daruurtu ma qariso hosiis yarbay samaysaa laakin ma qariso markaa sida cadadaasoo kale noo marata nuurkaago darajadaadii sido maraa masayaroo gaaban weyaan markaa waxay odhanaysaa hadduu dooqu kaa galay mid dayacay xilkaagii dahabkuba ma liinbaxo hadduu maar la darisee sido darajadaadoo dib waxaad ka noqotaa qoraxdii daruuraha nuurkeeda lagu daday dadka ruux waxaa jira hadba sida dukaanada shay cusub u doonee adoo wiil da'daayoo ku daryeelay heri kala dusha muuquyuu noqon danta kugu hagayso deg deg sharafta hawlumin sayax baad la tahay ruux darajadaad leediyo garanayo dookhe haduu daacad kuu yahay dunyo beri dhamaatiyaha ku dooran shilimaad n markii ay armal noqotay sida carra a dhashay aa waisu arata i nolosheedii damaatay dabadeetna in nin odayo oo gaboobeyoo lacag yar haysta ay marat carurteeda ku biishato aya xalarkaysa maraaa aniganl mgtay shilimaad iyo waxyar beritola dhamaanaya

inaad widka ka baajiso qofka wax ka weyna de ma jiro soo maaha shay kale oo ka weyn in qofkaaad wadka ka baajiso ma jiro kana lama samayn karo waxa kaloo isaguna shay weyna maadaamadinogu dad islaam aynu nahay yaamaha wax laynoo sheegay in dhib la mudanayo oo ilaahay la hortaagan yahay baadacadda la soo dhaweynayo oo mta gagacidlaal la joogo qofku maalintaa uu baahi badan yahayani markaa wax qof aad jaashay ad u samayn karto waxa ugu weyn in maalintaa qyaamaa haddii aad dhaafin karto xisaabta aad dhaafiso tina de lama samayn karoa de macnaheedu waaweye wx ugu weynaa aan kuu samayn karayy waxaynu gaari karayn aaeamaaaawaayaryare dunidan kuu almayn adiga e waan ku samaynaya haddii aan waxtari karo sawaxyahaygaay wadka kaa maceliyeen sowmaad wadiiqada laba maro jannada waxaan weeliigu noqoteen waayaha qiyaamaha marka weehad lagu jiro walwalkiiyo dhibaatada sou kaama weexsheyn waa saamarkay bwacnay ma karaye dhifka waxaan ku siin karo kaala waaban maayee haygo weecan adiguna cabdirisaq waxaan ka soo hadlaynay xidhiidhada kala duwan ee dadku ay leeyihiinwaxyabaa ka aldami karaa waxyaa ku aldan yihiinwau saan yihiin waxyaabaha khaladaadka waaweyne haa wa kamid a khiyaamada in qofku aaminay la khiyaameeyo waana ta ay ku saabsan tahay maansadan cajiibka ahe urugo urugo waxay ka hadlaysaa khiyaamada labada qof ee xidhiir kale iyo aamin darada yacni qofku aaminay in aad maaragtay weliba markii uu wanaagsanaa nolosha ayu wacnayd qofku aaminay in marka dhib la soo derso dhib weliba adigu aad ku keentay inaad uga baxdo ayay ayay markaa ka hadlaysaa maansadu markaa waxa weeye inan dhib mudatay oo aanu ka sheekeyn doonno sheekadiisa sheekadeeda bal haddii ay maantaynala hadli lahayd oismaaciilow intaad wareysataad bardasafs oran lahayd bal noo waran maxay no oran lahayd yani afkeedii baan markaa ku hadlayamaduamarkaa sheeko kise ka dacday magaalada hargeysa waa muddooimka laga joogo dhowr iyo toban sano inan markaa dugsi sare ka baxday baa jaamacad jacadaha magada hargeysa ku yaalla bilaabaysa markaa jaamacaddii markaay tagto sida caadigaa ardayda intay isku xaafaddahay ama intay isku dhodhowi waxay wada karaystaan gaari markaa bas bas caasi ah ayaa markaa ay intay isku huruursadaan karaysanayaan inanta iyadu reer ladan bay aoo yaeka soo jeedaa hashukadu waa iska yar ladan yihiin gaariga xaafadda ayaa qaado oo geeya jaamacadda laakiin si joogtaa ama qaado oo iyadu waxay ka jeceshahay inay ku soo biirto da ardayda iyo hablaha ay isku jacada yihiin iyo waxa ay dhexgasho maadaam markii hore dusiyadii hoose dheayo duyadii saraba aanay ahayn marata asxaab badan aanay lahayn oo guriga iyo waxbarashadon aana wabadan ga dheayn jirn mara waxay kusoo biirtay arday bas raaca jacada geeya bakii marka a raaca jaacada geynayey ba ardayda u qaado waxa ka mid a inan dhalin yaraa inan ku sogona jaamacadduu dhigtaa inankiibaa dabadeetana inantii wada hadlayaan la hadlaya asxaabbay noqonayaan marka ay muddo asxaab ahaadaan dabadeetana wuxuu ka dalbanayaa inanka xidiir in ay maragtay bilaabaan iyaduna iyadoo xiiseynaysao xiriirkeedii u horeeyeyna uu yahay oon horona xidriida usoo sameyn a wax laga yaabaa inta badan d dhalinyaradu markaa dugsiga sare marayaan ayay filmada xiiidhada iyo hawlaha iyo haasaawaha iyo waxaas aadu dhex galaan iyadu maadaama ay sidaa ahayd reerkeeduna ayiska ahaayeen reer ladan oo aanmaratainta badande reeraha iska danyartaa magaalada u furan yihiin laakin reeraha ladani way ka yara xiran yihiin magaalada marka xishiirkeedii horeyaybu noqday way ka ogolaatay <laughs> xoogaa bay wada hadleen marka ay xoogaa wada hadlayeen ayaa wax ka dalbaday inay kulmaan xaafaddoodii markaa way yara adag tahay inanta marka ay jaaqada ka timaado inay soo baxdo ma suurta gelayso markaa si ay u kulmaan waa inay been sheegtaayoo xaafaddoodii ku tidraahdaa jaaqadan ku raagaya si markaa markay jaaqadda uga soo baxaan ay isku raacaana usoo wadaawaan watusoo ata dhowr jeer bay marka kulmayaan marka dambe markii hore markaa meel capterbay ulmaenu sheekysaneen mada w nooneysaa iu ma adalbada liisu nodaao a doonan m laba qof ojecel sidhiba su wareystaan eli baysu noonaaan waa dhalinyaro dabadeetana arin ba markaa ka dhexdhacaya labaddainyarad mara ka dhex dhaco xariirkii sidii hore ugu ahaan jiray markaa ma noqonay maadaamao maratay leys arkay inankuna marka horeba xariirkiisu muusii ridnayn marka ay marka muddo ka soo wareegto xalligii marata a hawshu dhacday ayaa inantii waxay dareemaysaa in markaa ay uur leedahayoo waxay isbedelyata dabicadyadii baa isbedelaya

isagu markaa magaalada mudhalna magaalo kale aayuu ka yimi oo jaamacadnbu jooga magaalada marka arrinkaban alinaya mareeo abdayda la hadlayaa iga warsug inti markaa celcelinaya lahaa kolba iga warsug ayaa markaa muddo a gaadaysaa saddex bilood dheeraad ayay noqoneysa dabadeena waxaa noqoneysa da soo ifbaxa muuqdo rki dabadeetna inankii marka dow bixin waayo way ku yaalan markaa dee maaragtay alaalaysaa wayu ooyeysaa kadib haween haydlamida intu jacdamarka laga soo baxo kaxeeyo ayuu ku oranayaa niyow iska soo rid ama aniga haystoo sheegan markaa waxay tiri naf ma goyin karo anigana waa ilmaha igu horeeyey mana doonayay inaan hooyo ilmaheeduu horreeyey maratay soo ridan noqdo markaa waanan ku jeclahay debaladna waad iga qaaday arinkan marata fardaami dabadeetna habeenkii u ka tegayaa intu caul ad soo sheegan malma soo rid ka tegayaa taleefonkibu xranayaa magaalada marka ka baxay noqona deegaaniisi degaanks marka ku noqdo iyadii maadaama oyimka dhowr bilood u marayo uurkina u kasoo ifbaxay waa la dareemayaa reerkoodina way dareemyaan odeed baogaaneysaa reera ogaanaya waxaa markaa lagu oranayaa aynaaabenine ama ilmaha yardiahayd en amaskasoo rid lnogaa bushadogaan ushadana reer maratucaad u dexlaaaanade lagu xanaaqaya marka aabaeed baa ku xanaaqayaa namadooda oo yaga laftoodana arafoxlaashanabaa uanaaqaya yadowerarsailmya soo ridiari gurigiinoon arina soo baxasa waxay marka maskaxdeeda kusoo dhacayso oo ay sameyneysaa inay isagii bal horta baadi doontooo degaankii uu sheegayey iyo magacii reerkooda iyo wnta baadi doonto ba inuu ugu soo damqado ay tagto way baxaysaagaaio rksa a raacaysaa deegaankii bay tegaysaa degaankii markay tagto xaafaddii a ku hagaagto sagii loo yeerhayaa sagii whan ilmahan malihi angu gabdhan way masa bidanaysaa and... markaa dareerkan an waan dee sameyn kara magaranaynamaraduyaanka leeyahay melihii waxaan dee sameyna malaha iyadoo markaa aadu werwarsan sheekaduna ay taagan tahay in miyaraa ama ay suurito ama dee noloshu ay marata ku akiran tahay oo aadau werwarsan ba adaaduna aadu qabanaysaa dabdeetana way o meel maraysa bay isla hadlaysa oo stressayabay deetana dhacaysaa dad baa kusoo ururaya iyaa la siinayaa dabadeetna rea hargeysaa nodayo r rgeysaab markaa lahjadeedii wu garanayaa dabeetna wuxuu ku oranayaa aad samaysaa marka sheekadeedii u sheegto ang wax kalkuma qaban karayo waxan ku qaban karayaa n inaan kula taliyo iyo inaan noli aad ku amabaxda kusiiyo aladeyd markaa waxa weye magaaladaadiiisaga noqo haddii aa dooneysa xata ilmaher inad karsoto dee deegaankaagii baadka heli karaysaa codcaawiso iyo meeadmarabsato noligana qaado sidaaame diba smayssoobaxasaa int markaa a soo socotodad maragta safar bay ku jiraan jawiyadaasa daawanayaan robadaaya qurux weyaan deegaanku dadkubay dalxiis baysga jiraan alaliisma jirtomaskadeedu way maqantaha waakafikrsabolw yeeli lah acdeeda markaa waxa ku soo dhacayaa <muchas> sidaan hore noo soo sheegay iyadoo asxaab badan may lahayn intii yarayd imka jaacada ay dhiganeysay unbay asxaabay dushayska barteen leedahay cod markaa ay ku ciersatooo kalena ma haysato markaa waxa ay xusuusaneysaa inan ay saaxiib ahaayeenoo gurigooda ka shaqeyn jirtay gurigooda jaariyadoo hayd markaa aaday isugu dhawaayeen la sheekaysan jirtay wada xaraabaysan jireen maadamada guriga ha la joogto ay saxiib ahayen inantii bay markaa wacaysaa arinkii bay u sheegeysaa ma waoanaysaa inanta markaa lafteeda waa la gursaday guri baymarkaa ku jirtaagurga mara ujirtaa waa guri sandaqada oo laba qol iyo berandaah sidii berigii horea loo dhisan jiray guryaha gaasn kujiraa waa lay guursaday umul baan ahay dee ii kaalay ninkaygu waxuu lahaa gabad kuu shaqaysa qabso intaa aad soo dadhawaanaysid na yaraca caawi qolkaana iska seexo lacagtii aan ugu talagalnay inaanu siino gabada noo shaqaysana aanu adiga ku siino sidki markaa marku dhamaado m ma siida joogi karto oo ma sii shaqayn karto inantii marka waxay ka codsanaysaa inay <susurly> siiso lacagihii yaraa ee saddexda bilood ay kulahayd maadaama ay maaragtay iyaduna dee gabadhanna waatan umusha marka horeba ahayd iyadiina iminka ay dhowdahay inaanay culeyska ku geli karin lacagtii saddexdii biloodoo boqolka todooar bay siineysaa soo baxaysaa gural bay ku karaysanaysaa olbay ku karaysaneysaa bartii bay doodeetana ku humuleysaa jaarkiia waxbaa caawinaya markay markaa ammusho bay dabadeetna lacagtii yarayda markii hore la soo siiyey intii ay guriga ku raysa qolka ku kiraysatay mooyaane qolku labaatan doolar buu ahaa awyar iyo waxyarna wa iibsatay intii kale intay marka ilmiheedai xambaarato dhexda u xarato ayay dabadeetna suuqa u shaqo tegaysaa kaariyoonbay saareysaa muus bartiiba ka shaqaysanays inantaamarkaa karyoonka mus saartay nntloo diidi jira dibadbado gaarigu jaamacadda gen jiray reerkoodana ladnaa markaa inantaas dhibkaasi ku dhacay hadii ay maanta ma bartan faii lahadnala hadli lahayd xay noan lahad taa markaamaansy banntman sheeganysaomar artnolosh a ku jirta ore sheegysa mar seegysa wa jaclayd iyo hankii ay lahayd mar sheegaysa sidii loo xumeeyey marka dambena qadarka le waan ku samraya ragow aarsiga haween haddaad ka helaysa iid inkaar baa laga dhaxlaa ilmada hooyeed qubtoo iilkaa isna lagu dhibaa ruuxii ibtilada fale aafada maad joojisaan intaas markaa waa raggayla hadlaysaa muut yadiibaa markaa hadalkii bilowda waxay leedahay ugey boqran baan ahaa islaam sharaf laan ahaa itaal buuxaan lahaa ilays baxayaan ahaa if iyo qurux baan ahaa qolaalinamaan lahaa inaabti dhabaan lahaa xegtiyo ehel baan lahaa asxaab bilan baan lahaa ujeeddo cad baan lahaa intaad isa saarta meel aqoonta baraan lahaa inaan heer gaadho oo filkay ag tagaan jeclaa inaan ehelkaygaeyo dadkay anfacaan jeclaa adduunyada ruuxu jecel inuu iyaag joogo oo markaan urugaysanahay ilmada iga biiyo oo iqaabilo waan jeclaa inaan laaroos aloo inaan la aroos galoo intoo taash laga xerxedo agtiisaaanoo fadhiya akhyaartuna booqatoonaloo aminaan jeclaa inaan ubad yeesho oo awlaad dalo waan jeclaa markaan aqalkayga galo inuu ilmahaygu farax intuu iga soo horbaxo si wiilnugeyl ku jiro intuu umayuaa inu laabtayda galo adduunkaanugu jeclaa ayaan bilan bay ahayd iftiin iiday ahayd markuu ereyada qurxuon hankayga ku iibsado ilan dumar baan ahay markuu dhaariigu maray aduunka inaanu jirin cduiga egto ifkana uu ii jaclaa aqbalay oo waan aqbalay ka shaydna aamin tiri indhaha farax baa u baxay qalbigu ku ildoogsadoo jannaan iska soo dhexgalay anuna camalkeeda falin albaabadu ii furmee igubay anigoo fayo anigo igubay anigoo badqaba if furay anigoo fayow akhyaartii iga dhex saar wakaa urugada ay baday jacaylka waxaanu qabay wakaa ehelkayga e iyo dadkii igu dayriyeen iftiin samidkaan lahaa abaydinanoo ahaa aboodi anaa u galay anaa jashayda jaray anaa isu loogay ruux haweenka waa noqon waxay u astaysan yihin haddeerbase waan aqbalay inaan degay gaga cidlaa anaa urugada la nool أنا إهل ان يلا هين قد يروح يدم قضا ربا سيبا كرا أكتي سنة لغا هلا إنها نحريست له توبة دواي دو مباح عبد الرساق هذه هي الضمه سنتهي مر بدن موسكو يمن دونا سوغانت هذا ولا سكون دونا طبعا انا سيجاره ولي ولا سكون دونا هذه هي ما سنتهي عوا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته